waxaan ka hadlayaa maalan ba dadka rag dee muwaadiniina ururada furtay raggaasi iyagoon urur noqon weli waxay u hamuun qabaan inay doorashada madaxtooyada ka qayb galaan ninaan ururba noqon oon bil jirin oo aan kharash kaga bixin oon hawl kaga bixin inuu isaga maxay ahaytoy hamoodo inuu maxay ahaytoy yidhaahdo xisbi waxaan ka qayb gelayaa madaxtooyo hadraawi baa heeska tiriyey muuse ismaaciil qalin la qaado wuxuu yidhi ha la qalin raqdeedaa lagu soo qamaamaa ninba qurub haleelo kuwa soo qamaamee buuraha qotada dheer qarka soo qiiqi ka arka iyo qarka soo jafaya waxa weeyaan raggaa waxaan oran lahaa waa ragga noocaasoo kale ah dee qiiqun bay meel ka arkeen madaxda wasaaradda caafimaadka in ay dhibtaa hoos u eegaan oo dadka laga daayo dhibtaa oo haddii ay cid gaara lagu naasnuujinayana aanay xaq ahayn waxa weeyaan mudaharaadku waa qodob dastuuriya oo ay muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay ku muujiyaan dareenkooda ciidankuna xabaday idinku ridi maayaan baan rajaynayaa inshaa allah laakiin xataa haddii la idinku rido shacabo waxaan muujisaan ina caleen iyo ubax qaadataan oo askariga siisaan siyaasi aadan axmed cilmi dhoola yare oo xilo wasiirnimo hore uga soo qabtay xukuumadihii somaliland soo maray oo telefishinka c b a maanta kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu ka hadlay lacagta $54 ee laga qaadayo dadka ka dhoofaya somalilan islamarkana lagaga baadho xanuunka covid-19 waxa uu sheegay siyaasi dhoola yare inaanay dadku qaadi karin lacagahaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwa xaddhaafa waqtigana dadku aanay awoodin sidoo kale waxa uu xusay in lacagtaasi ay waqtiga sharci darro tahay islamarkaana dad gaara lagu naasnuujiyo isagoona fariin u diray mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee somalilan horta adduunyada dee waxaa ku dhacay xanuun mar la aragaha ama beriyo hore lasoo arkay oo covid-19 loo bixiyey ilaa iyo 2020-kii dhibaatooyin badan buu adduunyada ku hayay alxamdulilahi shukri inagu dadkii ka sahlanaa baynu ahayn waxaa jirtay dabeedna in la sameeyey shuruuc waraaqo loo kala qaadanayo oo dadka la sii kontaroolayo ciddii xanuunkaa laga helo iyo ciddii negativeba iminka waxaa adduunku uu helay tallaal waa la iska tallaalaa tallaalkana adduunyada ama yurubta dhexdeeda iyo adduunyada kaleba waxaa lagu dhoofaa warqad qofka la weydiinayo inuu tallaalan yahay iyo in kale oo keliya looma baahna in intuu dhakhtar soo maro maalin walba lasoo jeegareeyo oo lacag laga qaado haddaba inagu somalilan markaynu nahay waxaa ahayd in dhakhtarka weyn ama wasaaradda caafimaadku ay la kowsatay inay dadka ku soo rogto ciddii dhoofaysa $54 oo laga qaadayo qof kasta oo dhoofaya meel kasta adduunyada ha u socdee markaasi waxaabay ahayd markii dalalka adduunku ay ka doonayeen qofkaasi inuu soo baadho iyo in kale muddooyinkii u dambeeyey ama sanadii barkii u dambeeyey adduunyadu waa laga joojiyey innaga waxa aynu ku hadhay oo adduunyada aan meelna looga baahnayn oo ay muwaadiniintii reer somalilan ee dibadaha ka imanaya ay la dhibaataysan yihiin oo ay jirto dad xaasasa oo 7 caruura 8 caruura wata oo markay dhoofayeen laga rabo qof wal oo kastaba $54 waxaynu ognahay dadka muwaadiniinta ee reer somalilan ee waddanka imanaya ama shisheeyaha kaleba inay dalka soo geliyaan lacag adag yacni qofka ugu yar $1,500 ilaa $2,000 buu dalka soo geliyey 4 bilood u dambeysay waa lacag hard currency oo dalka iyo dadkuba u baahan yihiin haddii waddamada ay tegayaanay ku noqonayaan loogama baahna warqad inay soo maraan dhakhtar oo lasoo taskareeyo loogama baahna iyaguna lama imanin oo may soo marin marka dee lacag fara badan oo xooga ayaa 2 sano iyo bar 3 sano u dambeeyey dhakhtarka weyne ee dowladdu uu dadka ka qaadayay lacagtaana ilaa imanka mar wasiirka maaliyadda la weydiiyey sanadkii hore budgetkii 20 kuway jirin 21 waanu ku darinaa buu yidhi ilaa imanka dhakhtarka weynna wax loogu qabtay ma jirto xataa mashiin yaro oxygena looma soo iibin sidii bay maxay ahaytay waararka harqad lagama bedelin sariir lagama bedelin lacagan ku qiyaasi kara $12 million oo dhakhtar weyn oo maxay ahaytay aan lagaga maarmo in dibadaha loo tago caafimaadka ayaa naylogu samayn kari lahaa marka waxaan ka codsan lahaa madaxda wasaaradda caafimaadka in ay dhibtaa hoos u eegaan oo dadka laga daayo dhibtaa oo haddii ay cid gaara lagu naasnuujinayana aanay xaq ahayn sidaa darteed maxay ahayd ay inaga joojiyaan taa oo ay dadka dhibta laga daayo oo waraaqaha aan loo baahnayn
aadan oo la socota xaaladda dalka muddooyinka u dambeeyay waxaa jiray muranno dhinaca siyaasiga xukuumaddii oo la ururay oo furayna mucaarad kale doorashada madaxtooyada waqtiga lagu qabto mudaharaad ay ku baaqeen sida aragta arrimaha maalo dhowaadna waan ka hadlay muranka siyaasadeed ee hareeyay Soomaaliland iyadoo lagu jiro xaalada aad iyo aad u xun oo abaaro baahsan dalka ay ku jirto oo muranka iyo ma garanaysaa khilaafkuna abaar ka daran iyo talaxumaduba taasi waa arrin aad iyo aad dhibteeda u leh xisbiyada mucaaradka aan ka tirsanahay waxay maxay ahayd codsadeen dalab ah in mudaharaad salmiya ay shacabweynuhu taageerayaashoodu ay dhigaan waynu ogeyn oo mudaharaad yar baa ka dhacay bil dhexdaasa dhibaatooyin badan baa lagala kulmay waxaa maxay ahayd toy jirtay oo xukuumaddani ay wax uguba inooga dhigtay saraakiil xisbiyada ka tirsan oo la xidhxidho oo aan hore loo arag madax sarsare oo la xidhay oo aan dee way jirto de waxay qowl xoriyatul qowlka waa wax dastuurku inoo baneeyey oo aanay ku jirin dee wax dhib ah oo ama maxay tahay cid gaara wax lagaga sheegayo ama aan dalka wax loogu dhimahayn laakiin qofku xaq wuxuu u leeyahay dastuurkana uu baneeyey ilaahayna uu baneeyey xoriyatul qowl wixii uu dareemayo inuu sheegto taas dastuurka waa inoogu qoran tahay laakiin xukuumaddu had iyo goor waxay ku celcelisaa shacabkeennu ma yaqaanaan mudaharaadka marka waxay isweydiin leh dee codbixintaba waynu codaynaaye oo waa laysu soo baxaayo kambiinadaba waa laysu soo baxaaye dee marka aynu nidhaahno shacabku sida loo codeeyana ma yaqaanaan haddii la yidhaahdo dadku inay muujiyaan dareenkooda oo aanay dhib ahayn haddaanay biliisku ka hor iman ahayn ma jirto waxa weeye taas waa taa waxaan ka hadlayaa maalan ba dadka rag dee muwaadiniina ururada furtay raggaasi iyagoon urur noqon weli waxay u hamuun qabaan inay doorashada madaxtooyada ka qayb galaan taasna dee rag waaweyn oo caqli la weeyaanoo labada doorashada soo horeysa way garanayaan inaan ururba noqon oon bil jirin oo aan kharash kaga bixin oona hawl kaga bixin inuu isaga maxay ahayd toy hamoodo inuu maxay ahayd toy yidhaahdo xisbi waxaan ka qayb gelayaa madaxtooyo hadraawi baa hees ka tiriyey muuse ismaaciil qalin la qaado wuxuu yidhi ha la qalin raqdeedaa lagu soo qamaamaa ninba qurub haleelo waxase ka sii walbayaa badan kuwa soo qamaame buuraha qotada dheer qarka soo qiiqa ka arka iyo qarka soo jafaya waxa weeyaan raggaa waxaan ula lahaa waa ragga noocaasoo kale ah dee qiiqun bay meel ka arkeen dabeedna waa raggaa qarka soo jafaye aan iyagoo garanaya caqlina leh inaanay suurtagal ahayn doorasho madaxtooyada ka soo horeysa inay kaga qayb galaan waa ragga aan leeyahay maxay ahaytay waxay arkayaan un qarka soo jafaaye qiiqa ka arkay buuraha marka waxa weeyaan horta raggaasna intaasaan odhan lahaa waxa kale ee jirta imanka waynu ognahay oo xilligii ay doorashada madaxtooyada ku qabsoomi lahayd ama ay ku qabsoomi lahayd doorashada ururadu labada midkoodna waqtigii wuu ka dhacay 120 habeen ka hor oo ku ka 13 July baan filayaa ayay ahayd qorshaha in loo diyaariyo hadday dhacayso doorasho madaxtooyo iyo hadday dhacayso doorasho ururo labaduba midnaba maanta komishinkii doorashooyinkuna diyaar maaha oo waynu ognahay oo 7 xubnood madaxweyne soo magacaabay dee sharcigu siduu qorayo ilaa hadday naasiiliye lahayn dad ka mid a xisbiyada dee sharci maaha madaxweynuhu adiga goor isagoon wuxuu yidhaahdaa sharcigaan ilaalinayaa imikaba arrintan taagani madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayaa sharcigaan ilaalinayaa waxaan leyahay madaxweynaha dee sharciga waa sax inaad ilaalisaa laakiin dee badhna ha ilaalin badhna ha ka tegin oo waxa weeyaan riyaraac baynu ogeyn oo kulmiye ahaa oo banaanbaxyadii iyo maxay haytay tii kulmiye ee tartankii madaxtooyada kambayn garaynayay oo aanu sharciguna ogolayn in qof caynkaasoo kale ahoo xisbi ka tirsan laga dhiga haddana guddi dhexdhexaad ah oo dadka u xaq soora inaanay suurtagal ahayn qoladan imankuna dee shaqaale dowladeed baabay ahaayeen qaarkood ragga la diiday marka waxa weeyaan baarlamaankuna eed ma laha oo dee sidaasay xaqaasay ku joojiyeen 3 xubnoode ka tirsanaa maxay tahay xukuumadda ama xisbiga kulmiye oo dee sawiradooda ay macruuf ahaayeen marka horta timekaasi wuu dhacay marka waxa weeyaan waqtigaasi marka uu dhacay
وينو قرن كرا إن مدح تويل إن أيدي برد عيسو وني صدق حسب كي نوفمبر كده عهين محيه تي أوردن أنا ديسمبر كوكب سوي مكرهين تورش تدل كنا لقمة بحنا إنه فاك يوم كلو وإن أما كلنا اعتمادا أما دورش نعضا مركا تايم كما أنت وقت جيدي باب دعيو وين أركنا لكن وحصرت قال حكومة ضو إن إسلام هذا هاي مانتا كذي نوفمبر بس هو رئيسي وديسمبر بعد ما يسي هذه اللي بكرديو إن كتلقل كودي هاي إن دورش هذا مدحتوي هذا وح مضل كرديو تن أورا دورشوين كنا أي كصوه الرئيس كردين تيدو محيطي تمدحتوي هذا ساي مركزي وصرت قشو تيم مدحتوي ضد بيسا وسأل يسوي داريو لكن وحلا هاي arintaasi aan ku yara kaftama gabin odayada raayo gabayaa ha xasan tarab loo jiray u tiriyay oo dibirgii hore Soomaalidu yaani ama hay isugu faanaan ama ma garanaysa gabayaa kaftana ma wada tiriyaan oo qabyaalad xun aan ahayn oo ahayd yaani sida dadku u kala horeeyaan udubka ciliiriga u digay soo cududa habar iyo nusiyo ciidan gala maaha gabaynkaas ugu tiriyay dabadeedna bergi dhawaytay 49kii dagaaladii sokeeya ayaa dib loo qaxay dabadeed ninkan la yiraahdo wariyaha qiimaha leh Xasan Maxamed Yusuf la yiraahdo oo yaqaana gabay xayirka ayaa gabay tiriyay gabaygii mu tirinay gabaygan ayuu gabay ayuu maxay tii gabay xayir ku sameeyay dabadeedna markii rabasay ayaa bakar hadana dib loogu noqday ayuu gabaygii Xasan Tarabi bedelay marka dhaxtaalku wuxuu ahaa oo ka dhigay udubka ciliiriga u digay soo cayda habar yoonis ciida galmaha halkii ay ahayd soo cududa habar yoonis ciida galmaha dabadeedna niman habar yoonis ah ayaa Xasan Maxamed Yusuf ku yidhi de maxay ahayd udubka ciliiriga u digay soo cayda habar yoonis ciida galmaha ciida galaha soo horeysiyo cayda u digay ciida galaha iyo habar yoonis dhe dabadeedna wuxuu awlba wax soo horeeyay cududda habar yoonis iyo ciida gala Soomaa marka sidii loo kala horeeyay ayuun baa imkana aan gabayga sida ugu bedelay marka maantana waxaan ugu mahmaahaya inay tii oo kala uun ay noqoto in mar wal oo kastaba doorashada madaxtooyada ay soo horeysaa hadii la kordhiyo hadii kalaba aan dhawaan sidoo kale waxa hadlay oo mudaharaadadaas ka soo jeestay xisbiga mucaaradka ku baaqayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska oo sheegay inay sharci darro yihiin aan bal hadalada ka soo yeedhay masuuliyiintaasi sidee kula muuqay waa maxay tii mamnuuc ama waa xaraan in la mudaharaado watan hore uga hadlayeen lahaa de xukuumadda in markasta tiraado wax weeyaan mudaharaadku lama ogola waa de arin khaldan weeyaan oo la yiraahdo dadku ma yaqaanaan sida loo mudaharaado watan lahaa de marka hal la yiraahdo sida loo codayna lama yaqaano wax weeyaan mudaharaadku waa qodob dastuuriya oo ay muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay ku muujiyaan dareenkooda iyagoon dhibaato iyo nabadgelyo darro midna aan sameynayn marka waxa weeyaan anigu waxaan oran lahaa shacabka hadii la mudaharaado oo mudaharaadka la sameeyana inaanay police-ka la dagaalamin police-kuna aanay shacabka wax dhibaato u geysan ee ay shacabweynuhu intay ubax iyo caleen qoyan qaataan askariga police-ka oo ay ognahay inuu dhibaatooyin badan qabo haddii laga yaabo inuu caafimaad macaan dhikar gaajo waxyaabo badan gaajiyaan oran laakiin se uu kulliska dhibaateysan yahay oo mushaar ku filan aanu qaadan ubax iyo caleenaysiyaan sidii shacabkii Ukraine ee mudaharaad jiray marka yaani inay halka ka noqdaan walaalo askariga iyo qofka shicibkii oo ay u muujiyaan shacabku dareenkooda ah inay ku faraxsan yihiin ciidankooda iyo askartooda oo ay yihiin askartuna dad amar la soo siiyay madaxda amarka soo siinaysana waxaan leeyahay waa shacabkiini dadkan mudaharaadayaana waa shacabkiini oo ma filayo inay sidii daawalba loo barnaamij jireen inay dhibaato keenayaan ciidankuna waa ciidankeenii marka qof wal oo kasta oo mudaharaadaya haduu mudaharaad ku qabsoomo insha Allah uu qabsoomi doonaa in aw qof waliba sii goosto rag baan arkay lahaa baangadeeyay faashashiyo wax qaata ciidankuna xabaday ku ridimaayaan baan rajaynayaa insha Allah laakiin xataa haddii la idinku rido shacabow waxa muujisaan in caleen iyo ubax qaadataan oo askariga siisaan.